maanta waddankeena burbur xun baa soo gaadhay, waa la kala tegey, laakiin maasha allah maanta haddana meel fiican baa la marayaa. Nabaddiibaa aada u soo iftiimaysa, maalinba in bay joogtaa. Dhallinyaradii maanta markaa inay isku taagto 2011-kii abaar xun baa soo martay, dadku macaluul bay u dhinteen, dad baa jidadka kusii dhintay oo jidadkii kusii maaragtay iyo xoolahoodii oo sagdii faallaar. Waxaa ugu daran markaa anaku waa beeralayda iyo dadka xoolo dhaqatada, had iyo jeer abaartu waxay ku dhacdaa dadka labadaasina waa labada wax soo saarka waddanka food security-ga ee cuntada lagu talagalay een cunayno magaalooyinka ku cunayno, hadday hilib tahay, hadday caano tahay, hadday tahay wixii cuntada la cunayo ee khudaar dheriga lagu sameysanayo, labadiiba marka ay saamayso magaaladiina laguma noolaanayo oo waa taabanaysaa. Haddaba way taabatay, wax badan baa khudaartii lala xoolihiiba ayaa qaali noqday suuqa inaad la socotiin. Marka waddankeennu sida la sheegay kalaamidkiisu hadda jeer waa dryland, waa waddan iska qallayla. Haddii dayrta iyo gugu mar ay dhaafaan sanadka ku xiga waxa weeyaan abaar, hadduu sanadka mid kale kusoo daro waa abaar kale. Dadkeennuna diyaar uma aha. Marka waxa weeyaan maanta inaanan laysdhigan oo ay maaragtay maalintii fatahaadda laga shaqaynayay sanadkii hore beled weyne ay ku dhacday, sida aada baa la ysugu xidhmay, gurmad xoogaa la helay, waxaa la sameeyey workshops iyo meelo badan baa la ysugu yimiday. Taa si fiican baan uga baxnay, markaana guddi baan samaynay. Sidan oo kale dhallinyaro badan baa nala shaqaynaysay. Haddana 14-kii Oktoobar iyana sida la ysugu xidhmay masiibadii ka dhacday xagga qaraxii weynaaye dhacay. Maanta dadku waxaad moodaa inay yara ka seexdeen oo war moogan yihiin. Waxaa la sheegayaa xaggan Kismaayo iyo Jubbaland inay dad saas oo kale ay siday xoolaha u daba socdeen ay ku baktiyeen. Iminka maalin dhaweyd Jubbaland qayladhaan bay bixisay ay naloo soo gurmada leedahay. Dadkii waxay rabaan in magaalooyinka la dejiyo oo dib loo dejiyo, xoolihii way ka dhammaadeen, khatar baan ku jirna. Waxaa ugu daranna waa biyihii, iminka in la helo biyo, in la helo gargaar loo geeyo. Waxoogaa yaroo la iska ururiyey oo golaha wasiirada iyo iska ururiyeen markii Muqdisho laga qaaday, wax laga qaadayay, waxaa loo baahday raashinkii yaraa Imaaraadku keenay in diyaarada la saaro, waxa yaroo la helo waxaa qaadanaya diyaaradaha la saaro. Dhulkeennu siduu problemka u haysto oo la ysku bixi karayn oo inta gawaari la saaray la geyn karayn xagga, inta magaalada Kismaayo laga qaado aanu la geyn karayn miyigii aan wax lagu kari karin. Marka xaalad xunna waan ku jirnaa. Xaaladda waxa in laga baxo oo maaragtay la istiirsado. Iminka haddii akoontyada la furay waddanka 2 milyan oo qof way haystaan maanta, $1 ay ku tuuraan 2 milyan oo dollar bay noqonaysaa. Baryo waa inalaga daalay. Noo soo gurmada diyaarad baa la keenayaa, diyaaradda xaqa xamaalka iska bixiya la leeyahay, inaku iska bixiya diyaaradaha geynaya meesha, biyo diyaarada lama saari karo. Marka xaaladahaasoo dhan baa iska jira. Waxaa markaa rabaa inaad inaku guddiyo samaysataan, sidii aad fikrad keentaan, fikradihiinaan sugaynaa, sidii qayladhaan loo samayn lahaa, sidii aqalada loo garaaci lahaa, baayic mushteri, culimada diinka, waxaasoo dhan dhallinyarada gacanta in la isqabsado. Oo maanta bal annaku waxaanan qabsan karnay, wixii dibadda inalaga caawinaya ha joogto, wixii annaku aan qabsan karno aan isweydiino. Wa salaamatiin.